مرشح مدحوي نقل مدوق محمد آدم جمعالي كوفي هيا سيدي رن لوغو سودوية مقالة دا لندن اي عرق انجريسكا محمد آدم كوفي اوهو قامين اي وفدي بالعران او اسكو جري سياسيين فنانين اي دلن يرا ايا قرونك ديارة داها اي هيدرو وحاكا قور تغي مسوليين كالدوين اي ددوينا صوماليات اي كنول مقالة دا لندن قار كتير سندد كي سودوية مشرح مدحوي محمد آدم جمعالي كوفي والله اللي ورباهنتا ايا يري halkaan waxaan u joognaa maanta terminal T Heathrow Airport oo aan ku soo dhaweeyaynaa musharax madaxweyne maxamed aadan koofi anagoo dhan Soomaali oo dhan tahay waxa halkaan u jeedaan oo dhan waa gabdhahi halkaan waxa joogto waxa waa ragii madaxda aha halkaas waxaan u joogo dadkii akhyaarta aha marka waxaan isugu imaanaa maanta reer London hadaan ahay maarka inaan ku soo dhaweeyno magaalada London maxamed aadan jumcaale waxaan joognaa magaalada London Heathrow Airport Terminal 2 annaga oo ah reer London anoo ku hadlay magac jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London waxa sharaf iyo karaamo noo ah inaan simil galay calamankii Soomaaliyeed iyo galmudug calaman gaduudan oos red carpet aan ku soo dhaweeyna madaxweynaha mustaqbalka ee dowlad goboleedka galmudug دكتور محمد آدم كوفي او اني ولال كاي اه صاحب كاي اه معلم كاي اه مدحديدنا اه مانت انان قيب كا سو دوينتا ولال كاي دكتور كوفي آدم او فرحسنahay مدحوينه سو دواو حفله وينا نو ديمن جاليد قيبه كلا دون علمدا هاوينكا اردايدا ان غنصتدا جاليد ودان وا ودا اركي دومتا waxaan ka shaqeynaynaa inta magaalada joogto inaan simil gal ku soo dhaweyno oo aan ku hortagnaan soo dhawaa madaxweynaha walaalkeen musharax maxamed aadan koofi oo ah musharax galmudug u taagan madaxtinimada asaga iyo wafdigiisa ballaaran waxaan leenahay welcome to london waxaan rajaynayaa jaalad inaan loo kala hadlo soo dhawayntiisa iyo dadaalkiisa ee aan maanta aan u taaganahay airportka hadda wixii sharaxaad uu ayaan ka wada hadli doonaa laakiin soo dhawaynta maanta tii aan u rumin ayay u dhacday waxaan leenahay waan ku mahadsantihiin jaaliddana dhammaan waxaan u mudaa war intaan dheelahay macalinka macalimiintooda ee yiri walaalkayga cali dhuux waa ku mahadsan tahay safar dheerna waa soo martay koofiyo welcome to london waxaan qabaleen horaa loo sheegay laakiin waa ku tusi doonaa haddii aan nahay jaalidda soomaaliyeed ee uk waxaa farxadnoo ah in halkan kusoo dhaweyno دكتور كوفي او مشرح مشرحا مدعوينها بالمود ان شاء الله رنتي شخصيا ومركي اوه رئيس انه لو شيء ذا طويل اعطيك شنو ودك انا جوجي مسؤول اما هذا مشرح اما برايم مينستر اما مدعوينه اما وزير اما علبان مركي اوه رئيس انه لو شيء ذا وقف مسؤول هل كان لوي مدوي مان رنتي وحنا كنت دورت رنتاس ما دام ان كان اقاني مده دير aan u arkay inuu yahay nin afgaaban oo afkiis laga nabad galay oo akhyaar ah marka sharaf ay tahay ninkii koowaad inuu noqdo halkan kusoo dhaweeyay runtii bil xaqiiqadan uu faraxsanahay doctor koofi waxaan ku leenahay soo dhawow welcome to london ama sinta horta doctorku ilaahay baa nabad keenay waa musharax madaxweyne ee galmudug waa nin aqoonyahana waxqabadkiisa hore loo arkay 18 gobol oo Soomaaliya u daadajiyay immigration-ka aan qofku wanaagiisa la sheegaa horta markii wax loo rabo Dr. Koofi wax qabadkiisa maadaama hore loo arkay hadda waxaanu dooneynaa musharax madaxweyne galmudug maadaama asagu soo codsaday dadka qofna waxa la yiraahdaa kala wax noo qabo qofna wuxuu yiraahdaa ana wax inii qabanaya waa isugu dareynaa waxaan leenahay kala wax noo qabo asna wuxuu yiraahdaa waa inii qabanaya waxaan rabnaa inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee galmudug إن شاء الله وانن في فرعون أو دلني يرى أو إدبلة أو ماركتي رجع أولس وش قيود أنا ما كشكتين عند أقول وحنا ربنا أنا قرب كيس استأجنو إن هذا سفر ك قريبا كم إذا قلمت بوتجي هذا نلابد كيسان وإن سفر كان كهوس قال يوح وربا إلا قال كعيو يا عذادو يا إلا هو بيو إنه تجو مدحوين هنا مشرح مدحوين دكتور جوفي قل مذك وحن كل واحد مذاب إن مدحوين قل مذك هذا ما أنت تعبه مرك وأجي داس إذا أم كل جوس ودوي وحن قاد وفرح سنة هاي إنه قرب كاري السعودي الفنان كان هلاع
waxaan kaloon aad ugu faraxsanahay gudoomiyeena habreertay inay iyadana kula socoto xaliim yaray had maanta farxadeena lama soo koobi karo calyeerana xaq gartoona saakiis uu halkaan u yimid oo u taagay aniga falaaydan darta oga haray waa dhoofi laha haddii sababta loo oga harana waxay tahay masuulka cuslaayo madaxweynuhu imaanaya hadda xaqiiqo ku maqnaadaa guriyaha cidiba ma jirtee waxaan leenahay maanta kala madaxaana furan maxamed aadan jimcaale koofi ayaa dhinaciisa ka mahadceliyay soo dhaweynta ballaaran ee ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Ingiriiska u sameeyeen waxa uuna sheegay inay ka turjumayso sida ay markasta diyaar ugu yihiin in ay soo dhaweeyaan dadka madaxda ah ee u hanqaltaagaya dhismaha dowladnimada Soomaaliya gaar ahaan galmudug waxaan rabaa markii hore inaan u mahadceliyo mahadcelin aanan garaneyn sida loo cabiro reer London Soomaalida London ee sharafta badan ee horena aan ugu iman jiray maantana aan u imid aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa runtii iyadoo la gaarin howlihii inaga dhaxeeyay in airport Kibal isugu yimid oo intaan oo halkan taagan maanta ay shaqooyinkoodii iyo waqtigoodii soo bixiyeen runtii waxba ay baraysaa Londonna waxay iga baraysaa magaalooyinka kale ee Soomaalidu ku nooshahay si gaar ah inay ii ahaan doonto hadii aan la yiraahdo istaag kuma dhamaysan karno fadhi baan isugu imaanaynaa hadii aan la yiraahdo waqti badan oo wada qaadan doona oo kala duwan haweenka dhalinyarada isboortiga odayaasha fanaaniinta dhammaan gargaar aan isku arki doonaa hadii aan la yiraahdo aad iyo aad baad mahadsantiin Koofi ayaa inta uu joogo London kulamo kala duwan la yeelan doona mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi gaar ahaan jaaliyadda reer galmudug ee wadanka UK maxamed soofey sene shabeelle TV muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah